ina daro shirbaan u qabanayna gol aan u dhigayna cid kaliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa daarood ee qayb xoog leh ka qaateen ee jaaliyadahoodu marka la harti laga reebo cid ugu taageerada badan bay ahaayeen gaar ahaan magaalada Columbus Ohio magaalada Columbus gaar ahaan mar kaliya 500 oo kun oo dollar u keeneen ma een ilaahay duu ku roon yahay waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeenoo waxay ahaayeen ninkii balad dheer iga jiray soona bixi waayey inaan bogsadana jeclaa beerka kooksooni inay qalbiga ha Allahu ala nabiyyina Muhammad salawaatullahi wasalaamu calayh amma baad Allah azza wa jalla yaynu mahadinayna mahadda maanteed nabadqab iyo caafimaad iyo intii aan kaga tegay in ka badan in ka wacan in ilaahay igu soo celiyay deegaankayga iyo degaladaydii magaaladii oo ka qurux badan dadkii oo ka wacan ka nimco iyo barwaaqo badan allahum baa laga helaa caza wa jalla ilaahay baynu mahadinaynaa oo galadiisa ku galeynaya inta uu ka raali noqonayo iyo marka uu raali noqdo gadaalkeedba raali ahaansho rabinimadiisa aanu ku qiraynayo waaxidnimadiisa iyo weynaantiisa ilaahow waad mahadsan tahay xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih eebe hadda gadaalkeed waan mahadinayaa sida ugaas maxamed ugaas axmed ugaas faarax ugaas cabdille iyo anigana loogu soo dhaweeyey iyo wafdigii nala socday magaalada laascaanood iyo magaalooyinkii kale ee aanu wadada ku soo marnay falayriyaale godqaboobe tukaraq higlada meesha la yidhaahdo gambare dadka inaanu u degno oo salaana mooyaane umaanaan soo ducayna ducaanu dusha ka saarayna ilaah baanu u baryayna in uu barwaaqo siiyo oo raxmaadkiisa u furo oo waxay haystaanna u barakeeyo ilaahow ciddii ka xanuunsanna u caafimaadi kurba kastoo haysana ka dulqaad ilaahow wayna soo dhaweeyeen soo dhawow dhawe ilaahow wayna jeclaadeen jeclow yaa rabbal caalamiin magaalada laascaanood oo geel xoolo kuma jiro waa mahadinayaa sidii quruxda badnayd ee naloo soo dhaweeyey ee maayarka iyo isimadu iyo maamulka ay u horeeyaan jamaahiirta iyo ilaahay aduu ku reeyo dhalinyaro iyo hablaha haybtooda cirka marayso ee hanka weyn siday quruxda badan ay noogu soo dhaweeyeen magaalada iyadii waa aad iyo aad baan mahadinaynaa ugaas ku soo dhawow magaalada laascaanood ugaas ku soo dhawow deegaankaagii ugaas ku soo dhawow hoolkan oo intii maqnaa la dhisay maanta wafdigaagu horeeyay wafdiguu lagu casumay hoolkan waxaa ii dhisay oo hadiyad iiga dhigay hablihii aan duurka ugu jiray qayb ka mid ah ee aan sharaftooda ilaalinayay yaa yidhi ilaahay aduu kuu roon yahay hadiyad baanu kuu siinaynaa waan jeclahay allah jeclaado allaha barakeeyo wax kastoy doonayaan qalbiga ku hayaan allaha siiyo wax kastoy dhib qabaanna allah ka dulqaado ugaaska iyo wafdiga ballaaran ee la socda ee ay ahayd kelmad inuu yidhaahdo insha allahu tacaala sheekh ibraahim sooma joogaan waa joogaan intuusan ugaaska oran buu kelmaddaa oranayaa insha allahu tacaala waxaa la socda taliyihii hore ee ciidanka lugta soomaaliya taliya bixi insha allahu tacaala ifrista ilaahay aduu kuu roon yahay waa seeda daarood halgankan aynu ku guulaysanay sida qayb xoog leh ka qaateen jaaliyadahoodu marka la harti laga reebo cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen gaar ahaan magaalada Columbus Ohio magaalada Columbus gaar ahaan mar kaliya 500 oo kun oo dollar u keeneen ma ilaahay aduu kuu roon yahay waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeenoo waxay ahaayeen ninkii balad dheer iga jiray soona bixi waayey inaan bogsadana jeclaa beerka kooksooni inay qalbiga ha inay ku riyoonayeen meel kastay joogaan iyagoo goobta jooga waa aaminsanahay xabadoodii kululayd haddii adkaan lahayd xaajooduna xabadoodii kululayd waa imaan lahayd D5 haddaad maqashaan kow haddaad D5 ba maqashaan
guddigu faysal ido saadinayna waa sameeyneena insha Allah taala waa sameeyneena daaro sir baan u qabaneena golaan u dhigayna cid kaliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa daarood hawiyo waa midaysan yahay isaaq waa midaysan yahay digliyan marifle waa midaysan yahay Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanay waxay diidan yihiin aan la garanayn waa daarood ku sii eegan mayno gogol baanu dhigayna waa midaynayna way cadaan doontaa sida aanaha geelay waa cadaan doontaa daarood waxa uu doonay insha Allah tabaaraka wa taala uga soo dhawow awadiyo wafdigaaga dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow gobolnimo ku soo dhawow wanaag ku soo dhawow insha Allah taala aad iyo aad baad mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayna insha Allah taala reer laascaanoodow reer khaatumow الله إذن بركيه قوشاً إلهي إنا سيئة قول درا إنا قمدن بيسيه من نمدن إلهي إنا سيئة تفرارق إنا قمدن بيسيه وناقن إيا قروح لأن الله عز وجل إنا سيئة حمان إنا قمدن بيسيه أين كو عابدنا الله عز وجل كاليجي أين كو مهدنا الله عز وجل كاليجي يين إنا قسن إنا إنا نرانو أود يدا نسكح رأيني إلهي فدقي بل نسكح رأيني إلهي أود هل كان يوفد دي واد قراني سان حدوثاً إلهي النصر إلو سود جيين كما إننا عم بحنين لك هذا إلهي قلوب تيرنا مدين كما إننا عم بحنين إلهي درتي إلهي فندقي سيا كرامدي سيا كحو رولي أو قبل لماذا أينو كوها اللي أينو كالجي أمه إن شاء الله تبارك وتعالى هذا المر لبادي مر رادي إنسا لحي مقال الله بركي عاصمة أي تحي يا ماير كيدا با الله بركي الله بلاريو بوراها الله كردو هاي سويفتو ساعدها الله كلا صعدو أفرتو كوني هاو كلا بحضو اللهم صلى على لبد يلا وناك هكون نولاتو لبد يلا وناك هكون نولاتو إلهي حبد دم كمد نحردو إلهي الدقال دم كمد نحردو اللهم صلى على سيدنا محمد صلوات الله وسلام عليه انتو سلوا قاس كورا يا أهل الله يا وفدك